wajiga koowaad ee dhismaha wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo oo xariga ka jiray madaxweyne Lafta Gareen ayaa ah kuwa si casri ah loo dhisay waxaana ka mid ah buundooyinka Abshirka iyo wakaaladda ama baysha Baydhabo mashruucan oo loogu magacdaray adkeysiga magaalooyinka Soomaaliya ee nagaad oo qaybtiisa koowaad la daahfuray ayaa la sheegay in qorshaha higa uu yahay mid la gaarsiin doono wadooyinka kale ee Baydhabo oo wali burbursan mas'uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa xarigjarka wadooyinka cusub ee dhawaan laga hirgeliyay gudaha magaalada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ka hadlay furitaanka wadooyinka cusub ayaa u mahadceliyay shirkadihii dhismaha wadooyinka gacan ka geystay isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Baydhabo ay hesho wadooyin casri ah kuna furan ma raas wajiyad ee mashruuca ee buu ahaa bangiga adduunka fangareey ee mudnay buu ahaa ankaraamay buu qaybtan ee buu lamisay ku dhamay buu ahaa dareertii abdulshiin weey sidii akhiray mutriyo ee sagaalan sagaalbay mutri ee jide iyo meelay buu ahaa dadka dareereen meelay ay buu maraayeen iyo baanay oo buu ahaa in iska jiran iyo laman buunta uu heli buu ahaa dadka dhisay markuma hadaasi meelay buu ahaa bangiga adduunka ee raayso meelay meelayna baysanay buu ahaa bi wasiirka hawlaha guud ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Abdullahi iyo wasiirka hawlaha guud ee Soomaaliya Ismaaciil Abdirahmaan Sheekh Bashiir ayaa dhankooda ka hadlay xarigjarka wadooyinka waxayna si wada jir ah u sheegeen qorshaha kale ee dib u dhiska dalka farxad ayayna tahay maanta inaan wajigii labaad ee barnaamijkii nagaad aan wajigii koowaad ee barnaamijkii nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirmay runtii waxayna farxad weyn ayayna tahay inay wasaaradda hawlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed runtii maxalliga barnaamijyada anaga inta badan waxaan ku lahayn kordhiyeen iyo maxalliga monitoring ayaan ku lahayn runtii si fiican ay u socdeen waa ku amaanaynaa runtii maxalliga dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha iyo shirkadda Ducol oo runtii ayayna shaqo la taaban karaan qabatay marka maxalliga mahadaha gaagaarto si aan uga qayb galno furitaanka qaybtii koowaad ama wajigii koowaad oo dhismo waddo ku dhowaad 4 kilomitir ah iyadoo qaybtii labaadna socoto madaxweyne farxad bay tahay inaan xariga kaala furo wadooyinkii quruxda badnaa iyo buundooyinkii laga hirgeliyey Baydhabo dowladda federaalka mashaariic badan oo horumarineed oo loogu talagalay ummadda Soomaalida inay ka faa'iidaysato ayaa soo mara mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas weli wuxuu kaga duwanyahay mashruucan faa'iidada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale ka sokow qaybu wuxuu ka yahay maamul daadejinta iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda laga bilaabo federaal ilaa maamul goboleed madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xarig jaray wajiga koowaad ee dhismaha wadooyinka Baydhabo ayaa sheegay in magaalada dhan laga dhisi doono wadooyin laami ah waxaana uu sheegay in dhismahan ay qayb ka qaateen amniga iyo horumarka Baydhabo mashruucii nagaad noo soo gabagabeeyey aan u taaganahay furitaankiisii runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karo u soo hoyatay ah marka sharaf iyo karaam ay noo tahay annaga dhan maanta maalin weyn oo muhiim ah weeye jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay ayaa maanta furitaankiisan u joognay runtii dee waa kii koowaad feyskii koowaad iyo feyskii labaad ilaa iyo 3 iyo 4 ayuu gaarayaa ujeedadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami aho ilaa iyo 20 kilomitir ku dhawaada la mariyo 5 jid oo waaweyn oo udubdhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo mashruucana waxaan ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii bangiga adduunka uu lahaa aan fulino wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo ayaa weli burbursan iyadoo la wado dadaalo lagu dhisi doono sida la sheegayna loo qorsheeyey in laga bilaabi doono dhismo jidad laami ah oo xabasri ah maxamed cali baaqo warbaahinta shabeelle baydhabo